shaqaalaha ka shaqeeya dalalka khaliijka ayaa salahaan ka soo jeeda Pakistan ayaa waxa galaafatay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay dowladdoodu qaaday dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa Pakistan ka joojiyay inuu dadkeeda siiyo fiisayaasha dalku galka ee dalxiiska iyo shaqaalahaba. Islababaad ayay ka biyadiideen wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadku kadib markii ay ku biireen garabka Turkiga ee doonaya in iminka wax laga weydiiyo arrimaha Islaamka, halkii hore uu boqortooyada Sacuudiga iyadu ay isbidaysay inay tahay madaxa dalalka Islaamka caalamka. Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka dhegeystayaal waxaynu ku qaadanaynaa labada garab ee Sacuudiga iyo Turkiga kala hogaaminayaan arrimaha la xidhiira muslimiinta. Imaaraadku 13 dal oo ay muslimiintu ku badan tahay Pakistan ma ay ka mid tahay ayaa waxay ka hakiyeen fiisayaasha dalku galka iyaga oo go'aankoodana sabab uga dhigay xakamaynta xanuunka COVID-19. Laakiin Hindiya oo ka kiisas badan Pakistan lagama joojin fiisayaashaasi, sababtaasi awgeedna waxaa la isku raacay in arrinku yahay baroortu orgiga ka weyn. Waa maxay haddaba ujeedada garabkan ay siyaasad ahaan Pakistan ku biirtay Turkiguna uu hogaaminayo? Su'aashaasi ayaan waxaan weydiiyey Jamaal Axmed Cabdi oo ah madaxa idaacadda Maqal oo ku taala magaalada Oslo kana faallooda arrimaha Islaamka. Wadamada Islaamka waxay isku haya oo inta badan ay wadaagaan ururka loo yaqaano ururka Islaamka, ururkaasina waxaad moodaa inuuna wax awooda lahayn ama uuna wax saameyna lahayn. Taasina markaa waxay keentay inay niyajab ay keento. Waxaa intaa kasii daran wadamadii inta badan dee hogaamin jiray ururkaas oo ah wadamada Khaliijka ama wadamada Carabta ayaa waxaad moodaa inay siyaasadeega u gaar ay qaateen oo ay xidhiidh dhow la samaysanayaan dowladda Israa'il. Waxaa kaloo taa barbar socda dad badan baa hadda waxa arkaan hogaaminta tooska ah ee wadamada Islaamka inuu qaadanayo ama uu qaadanayo wadanka Turkiga oo in badan soo dhoweynaya wadamada Islaamka. Waxaa iyada laftigeedu la dareemayaa ama la arkay beri u dambeysay inay heshiisyo taariikhi ay wada galeen wadanka Pakistan iyo Turkigu, waayo wadanka Pakistan waxay aad iyo aad u xiiseynayaan inay helaan diyaaradaha helicopteriska ee u sameeya wadanka Turkigu. Wadanka Turkiga laftigiisa wuxuu aad iyo aad u xiiseynayaa oo uu doonayaa inuu helo awoodda nukleerka maadaama dowladda Pakistan tahay wadan haysta awoodda nukleerka. Marka waxaas oo dhan la isku soo xaabiyo ayaa waxaa jira dad wadamo badan oo intooda badan aan ahayn Carabta ayaa waxa aad iyo aad u xiiseynayaan inay la samaystaan Gaashaanbuur quwadda hadda soo baxaysa ah wadanka Turkiga iyo Pakistan iyo wadamo kaloo dee dhinaca dhaqaale aad iyo aad horuga maray oo ay ka mid yihiin Indonesia iyo Malaysia. Taasaa inta badan waxaad moodaa inay aad iyo aad u soo dhoweynayso in markaa ay lagu hoos baxo ururka Islaamka ee uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya, ururkaasusan hore u sheegay wax awooda ama wax saameyna aan lahayn. Madaxweynaha Turkiga ayaa marar badan warbaahinta ka sheegay inay dowladdiisu taageersan tahay Pakistan arrimaha la xidhiira gobolka Kashmir. Dhinaca kale, Pakistan ayaa taageertay Turkiga iyo Azerbaijan xiisadii Armeniya. Dhowaan marka uu Mareykanku qaybo ka mid a dalka Turkiga ku soo rogay cunaqabataytana Islaamabaad si aad ah ayay u cambaaraysay. Sidee ayay haddaba wadamada Khaliijka gaar ahaana Sacuudiga oo isku tiriyay inuu yahay madaxa wadamada muslimiinta u arkayaan dadaalka uu Turkiga wada ee uu ku doonayo inay isku xidhmaan dalalka Pakistan, Maleeshiya, Indonesiya, Turkiga iyo Qatar? Su'aashaasi waxaa ka jawaabaya Cabdinuur Faarax Maxamuud oo degan magaalada Faransiiska oo ku taala dalka Baraasiil ahna falanqeeye. Saxaafid Khaliijka siyaasadda Turkiga aad buu uga soo horjeedaa, wuxuuna u arkaa tillaabooyinka Turkigu qaadahaya meelaha qaarkood ee wadamadan Islaamka qaarkood uu ka sameynayo oo weliba mid militari iyo mid dhaqaaleba isugu jirsiyay, mid siyaasadeedba wadamada Khaliijka kuma qanacsana. Sacuudiga oo marka hore isku arkaya odaga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee wadamada iskaashiga Islaamkana aad iyo aad buu uga soo horjeedaa dhaqaaqa uu Turkigu wado. Marka waxaan dhihi karnaa caqabad weyn bay ku tahay sida uu arko siyaasadiisii ku wajahnayd wadamada kamidka ururka iskaashiga Islaamka. Sababta waxa weeye Turkigu kaalin muuqata oo mid militari, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleba ah ayuu ku yeelanayaa inta badan wadamo kamid ah wadamada iskaashiga Islaamka. Garabkan oo Turkigu hogaaminaya ayaa u arka in dalalka Khaliijka ay si weyn ugu gacan galeen wadamada reer galbeedka. Pakistan iyo Turkiga ayaa la filayaa inay ku heshiiyaan inay dadkoodu sharci ahaan kuwa xaqa u yeeshaa ay labada jinsiyadood qaadan karaan. Tani waxay kor si aadaha ugu qaadi doontaa xiriirka labada dal. Qatar oo keliya ayaa ah dalka Khaliijka ku yaala iyaguna
كمد أها بالشة أي كدوليان إسبها إستقاس عصب تركيا أيها هيل يهوب إسلامر والتاقي قادر مركيا ودماد خليج كي أي دريس كيهين سيد البحرين سعودي كي إمارات كي وليبا مصر أي عناقا ما تينتا كسورغين كما حدين بدي بصيبا انتاسي أي